مناسبات دانو ايكا قيب غلين مسؤولين وكمي دي هاي وزيرك وزارة دا وحبرشادة ايو بربارين تا حكومة دا فدرالك اي صوماليا وكيل كميدو غيربو قابل سرارمها صوماليا مسؤولين كترسان مامولك قبل كبنادر اسلامر كان حارق اللوغة جري يي اسكولك كو يتمنك جنايو اي دقمد عبدالعسيس اي امانت لغو قبتي مغالة دا مقدشو دا يعترك اسكولك كو يتمنك جنايو او كاكوبان كدواد تمن فصل ايا وحا اسكا كاشدي ميدو غيرب اي دولد دا فدرالك اي صوماليا وحانا لغو تلقالي ان وح لغو برو عروتا كونو دقمد عبدالعسيس اي دقموينك كالي ee u dhow degmadaasi gudoomiyaha ku xogeenka maamulka gobolka Banaadir ee dhinaca siyaasadda mudane Maxamed Aadan Guuleed Caanagel oo goobta ka hadlay ayaa ugu mahadceliyay midowga Yurub kaalinta ay ka geysteen dayactirka dugsiyaasi oo ay baahi weyn u qabeen bulshada Soomaaliyeed ee ku nool degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho intii waxbarashada la furayo Soomaaligu hesbi ilhaaj keliyaad oo laayo waa kilaan marka annaga hadda macna gaareyno sameeyneysa waxbarashadu oo ah in horta ardaygu uu ka baaqdo in uu noqdo mid wax agaxiya inuu noqdo mid amni darro ka qayb qaata marka hadda intaan meesha fadhiiso waxaan uga tashanaynaa in ay dalka iyo dadka wax taraa wakiilka mid uu yirbu qaabilsan arrimaha Soomaaliya danjire meel carfoon oo isna munaasabada ka hadlay ayaa sheegay inay si wada doonaan taageerada ay siinayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dawladda federaalka ee Soomaaliya for the opening of Janaayo Primary School and to participate midowga Yurub waxa ay maanta u tahay maalin gaar ah waa maalin muujinaysa in wada shaqeynta aan dhamaanteen sameeyney ay suurtagal ka dhigtay dhismaha dugsigan balse dib u aasaasida iskoolkan waxa uu tusaale u noqonayaa hirgelinta waxbarashada dadweynaha kadib sanado burbur ahaa sida mudanaha halkan ka hadlay uu yiriba waxbarashadu waa aalada lagu la dagaalamo jahliga and to see how these wonderful children here today are moving mudane Ciise Maxamed Axmed Kuraasi wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo babaarinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo maanta xariga ka jiray iskoolka 12ka Janaayo ee ku yaala degmada Cabdulcasiis ee magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay bulshada iyo maamulka degmada Cabdulcasiis inay ka wada shaqeeyaan dhiirigelinta waxbarashada carruurta Soomaaliyeed si ay carruurtaas ay u helaan mustaqbal wanaagsan maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan waa maalin qiimo gaar ah u leh ardayda Soomaaliyeed ee degan degmada Cabdulcasiis jada inteeda kale ee reer Cabdulcasiis iyo guud ahaan wasaaradda waxbarashada iyo ummadda Soomaaliyeed iskuulkan Farasti Janaayo waxa weeye iskuul si khaas ah loo dhisay iskuulada wasaaradda waxbarashada ee Dhamaylaan ICT unit Dhamaylaan solar system Dhamaylaan iskuulkan wuxuu fursad siinayaa in la dhigto xameyn iyo maalinba sidaas darteed and because of that waxaan mahad ballaarin soo jeedinaynaa European Union ka dhaqaalaha iyo maalgelinta iyo maskaxda ay geliyeen in iskuulka uu noqdo iskuulka maanta dib u howlgelinta iskuulka 12ka Janaayo ee sida lacag la'aanta wax loogu barayo carruurta Soomaaliyeed ayaa qayb ka ah mashruuca aada dugsiyada oo ay wado dawladda dhexe ee Soomaaliya Maxamed Xasan Cali idaacad iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho